aad baan ugu mahadcelinayaa wasaaradda tacliinta iyo wasaaradaha kale, wasiirada nala socda, wasaaradahooda iyo kuwa naga maqan oo haddii aan rajaynayo inay yimaadaan. Runtii waa iman doonaan, waana qabaa inay iman doonaan. Talada waana ku tashanay in cid walba halka muuqato timaado. Waxaan inaga xanibnaa waxa aanu ballan qaadnay ahayd cirka iyo dhulkaba inaanu dowladdu ku dadaasho inay furto. Maantana furay aynu, marka ninkii laga waaya halkan inaga maaha. Waxaan wasaaradda iskuulka dugsiga sare iyo dugsiyada badan ee uu sheegay iyo kuwo kale oo ay riman yihiin oo soo socda waataan ballan qaadnay. Runtii dowladdu ballan bay qaaday inay dhulkii aan hore loo odhan jiray gaadhi waa inaanay dib dambe loogu yeedhin gaadhi, waana mamnuuc ahdo ogaada. Waxaa laga yaabaa odayaal afkooda u bartay intay meelahan ka hadlay hadho inay gaadhi waanalaba soo gaar war soo gaadhnay maxaa idiin dhiman haddaan hadda madaxweynihii iyo wasiiradiisi iyo guddoomiye baa laga hadduu marayo. Dhulkaasi gaadhi waa dambe ma noqonayo. Mashaariicda wixii u dhiman haddii alla yidhi waxaan jecellahay waxay wataan udbahoodii iyo xaabadii miyaa la yidhi dhigahoodii qoladii la odhan jiray keer oo maxay tahay hay-ad weyna oo runtii inala socota oo iskuullada tan iyo maxay tahay horumarinta bulshada runtii qayb weyn ka qaata oo aan aad iyo aad ugu mahadcelinayo. Waay meel walba raadkoodaad ku arkaysaa. Waa meesha aan qori qura lagu arag baari bastoolada laguma arko meeshtan. Waxaa meelaha budlaada iscuntay oo meelaha waxaynaya waa idinku mahadcelinaa nabadgelyadaas iyo xadaarinimada. Marka idinkana nabadgelyadaas iyo taageerada dowladda iyo haddii aba ku roon yahay wax soo saarka iyo yaan laydinka waayan idina anaa naga waayi maysaan haddii aan la yadhi inaanu waxtarka wixii karaana idiin badinno.